anigoo ka mas-uula ama ku hadlaya afkii gobolka, waxaanu halka maanta ku wareejinaynaa agab ka kooban 30 kartoon oo caana, 10 kartoon oo biyo ah, sharaabo, buskudo, kuwaasaan ugu talagalay inaanu dhakhtarka tiibid ceergaabo ku caawino ka gobol ahaan. Waanu ku wareejinayno Dr. Abakar, waa iminka fadhiya barbarkayga. Intaasaan ugu talagalay dadka xanuunsanaya ee halkaa lagu xanaaneeyo inaan insha Allah aanu ka qayb qaadano ka gobol ahaan. Anigoo ah gaasimi cusbitaalka TB-da degmada Ceergaabo, waxaan ka gudoomay xogeyaha gobolka Shabeelbarke agabka uu kor ku soo sheegay inuu tilmaamay 10 kartoon ee caanaha ah iyo 30 kartoon ee biyaha ah, sharaabka iyo biskudiladaas oo ay ugu talagaleen cusbitaalka TB-da degmada Ceergaabo dadka bukaanka ee ku jira. Waanu ka gudoonay, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu deeqo oo uu ka abaalmariyo cid kasta oo hawsha ka qayb qaadatay. Baahida cusbitaalkuna runtii intaa iyo in kaleba wuu qabaa. Maaha markii ugu horreysay ee gobolku runtii uu cusbitaalka ku taageero, waxaa jirtay deeqo kale uu soo gaarsiiyey oo markasta oo baahi gobolka ay u timaado oo wax soo gaadhaan cusbitaalka priority-ga koowaad bay siiyaan. Aad iyo aad baan guddoomiyaha gobolka Axmed iyo xogeyaha Shabeelbarke uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay markasta cusbitaalka xusuusta meel fiicanbana wuu maraya insha Allah. Dadaalka aad muujinaysaana Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad idinka siiyo.